بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى أيام هذله ذاتك مسلمين لما أنتود ولا لك دقي جسد واحد كدقي الله سام هذله سبحانه وتعالى. والله ليال مساجد كان هذا جدان ومساجد كي هذا كهر عن معلومات كيسة إذين صدري مالين كاسي وهوسيي وآدي وهوسيي ما أنتنا ماشى أرتين بمرهيا مال في عم بمرهيا الحمد لله. والله ليال المساجد كان ومساجد كمجال القحوتي ماشى حرادة فوق وجوين وجود جماعات بدن إن بدن بمرتي وسكر فاصلة وسكر ضيعنا واحد دولة دولة سنة بتشرتوه هي أدي سنة بتشرتوه dadka muslimiinta baa la rabaa inay dhisaan waxa jeebkooda ku jira ayaa lagu xisaabtamay. alxamdulillah aad iyo aad muslimiintu ayay wax u taleen maantana meesha aragteen ayuu marhayaa. markii waxa la rabaa masaajidka in la soo dhameystiro. ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri man yuqridullaha qardan hasanan fayudaa'ifu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsid. ya ilaahay waxa maahin hayaa يا إلهي وحماهن هيا أو هدو وحبحي بركاسي وإلهي أولا اللابو أضعاف كثير وبيتك إلهي النبي وحيد صلى الله عليه وسلم وحو أمري إن مساجد لدسو في الدور وأن تنظف وتضيب وبيتك إلهي سبحانه وتعالى نقول كيسو بيشو أوش على واي أساقا يسوء الله فيه وبيت الله ماشي وحلو بحية ماشي وقف عنيد ويان وصدقة جارية. والله ليال ننكي والدك وحب حسن هيا ننكي أساق الدن له مارتي وحب حسن هيا ننكي مالك تشرنا وعرنا أي مالك كتاعن تهي نوال بوحوي مراد كيسة وحو وبحسن أيها الهيا مسلمين تا وحان وباقينا وحان كعسنا إن المساجد كاس نارتي نار لما اشتران waxaas muslimiinta jeebkooda ku jira ayaan ku xisaabtanay oo masaajidka markii la furahayay yaa lagu xisaabtamay maantana meel fiican buu marhayaa alxamdulillah. marka muslimiinta inay soo caawiyaan inay soo gargaaraan inay nala dhisaan in maartina nala dhameystiraan ayaan ka codsanaynaa. هذا وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد إخواني في الله وأن سلامنا دمانتنا مسلمين تمالي كن لهم وحالنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلامتا كدب ولا ليال هل كان أنتاجنا هي ومسجدي الأورنجري من مسعود كويا لي إفو مقالة سوق برتكيسة saad ogsoontii walaalayaal hadda ka hor waxaa jirtay bishaan bilowgeedii inay la soo cilaamiyay masaajidkan dhismadiisa maalintii la duminayay iyo maalintii la bilaabhayba ayadoo laga codsanaya muslimiinta inay masaajidkan ay dhisaan ay caawiyaan. saad u jeedaan hadda ayadoo ku jirto shaqada ay socoto ay fuundiga arkaysaan oo saaran yahay oon dhex taaganahay oo arkaysaan muslimiinta meel joogan bay arkayaan waxaan lagu jiraa dhismadiisii oo meeshan sare hadda maraysa alxamdulillah. dadkii walaalaha muslimiinta ka qayb qaateen dhismada iyada ilaahay subhanahu wa ta'ala ka abaaliyo hadda ilaahay subhanahu wa ta'ala u sugnaatay thumma abaalkeedana ilaahay baad keenaysan oo nasiinaya. walaalayaal shaqada iyada way socotaa kawna ma joogo masaajidkii halka hadda arkaysaan buu marhayaa. ilaahay nabiyana sallallahu alayhi wa sallam wuxuu leeyahay xadiisi Uthman bin Affan saxiixa وقرن في صحيح البخاري wuxuu sallallahu alayhi wa sallam man bana masjidan lillah بنى الله له في الجنة مثله ننكي بنيه أما دسو مسجد إلهي درتي أردسه إلهي سبحانه وتعالى وحوردسه الجنة لحد أردسه يبيت واسق ليه ولا ليال بدك هرا قصة قاتي وحد أغانيسان إن أي لعكتيني مالكين وخسارين وشقين هايو وإلهي سبحانه وتعالى جنة ومسجد نقدسه dad كانوا باقين ولا لها kuwaas oo kale baad la mid noqonaysaan. waxaana laga codsanayaa walaalayaal inaad ka qayb qaadataan masaajidka dhismadiisa. masaajidka baahidiisa wali way socotaa saad arkaysaan in aad dadaashaan
oo xoolihiina halkan kula baxdaan ayaan laga codsanayaa taasoo lagu helayo caafimaad taasoo lagu helayo duca ninku waalidkii dhintay ducadiisa uu helayo wajazaakumullahu khayra jazaa walaalayaal عاجزين كسر قيقاته. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد إلهي ما هذا سكلا نوافجي نوصور تقلي بيت كان إلهي لاسمه سنحت أجنهي إلهي بأنا كرجين إن شاء الله بإذن الله تعالى إنه لاسمه سنور ما يستره المسلمين تقول الله بيشان بالله وجد أوصل بنجنا مشت كان اسمه جواب في عبك بحين جزاكم الله خيرا إلهنا وحكر جينا حوله ذي إلى بحين ضنتي يومارتي وجيتك كلها يعني إنه إلهي وأقبله لعقت النجس وجد ولا لها مسلمين تا خارجك وحديه كنا العق أفر كون يشان بغلا الدولار يعني نجس وجدي وجواب وسو جواب جزاكم الله خيرا لكن جواب انت كبدن بان فيلينا ان شاء الله باذن الله تعالى ان اذا كاي اماتو مسجد كان دhismiisa ambil muslimiinta ku dhisayna muslimiinta jeebkooda lagu dhis dhaqaale kale iyo hanti kale oo meel laga sugayo ama dawladda inoo dhisaysa ama hay'ad inoo dhisaysa ma jiraan muslimiinta walaalaha meel kasta oo joogan caalamka weyn waxaan ku dhisayno jawaab kaafi oo wanaagsan inay yani ka rajeynayna باذن الله تعالى